passport intaasan uga baxay laakiin waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u baartaan walaalkeen haddow dhiiridaas leeyahayna caawa meeshan ka sheego soddon jir ah yiri soddon milyan leh abidkiisna wasaaraddaas maaliyadda meelaan ahayn oo ka shaqeeyo subax u shaqo tegay ma jirto xoolahan faraha badan uu leeyahay bal caawa hala sheer gareeyo ummadda soomaaliyeed soddon milyanuu yiri soddon casa afkiis ka shee zakan ka baxsho yiri weyn zakaa laga bixinaa waa ifansoma waan naqaanaa asiiyo kooxdiisi hal habeen habeenkii doorashada hal habeen waxay bixiyeen 13 million oo dollar markaasi 2 million u baahdeen deyn soo qaatay deynkay kasoo qaateen waa la yaqaan waxaasoo lacag intay ka timid kooxdiisii asiga waxay kharash gareeyeen 45 million oo dollar hebel rid hebel soo saar ay ku kharash gareeyeen habeenkaasna waa bay roolkii adduunka ugu weynaa lacag la bixiyo kii ugu weyneeday baxsheen lacagdan intay ka timid anigu guri kuma lihi beledkan laakiin xeebtii waddanka oo la wada lahaa asaa qaatay dhulkii oo dhan asaa qaatay intaasaa guryo ka dhisay intaasoo teelow leeyahay waa soddon jir waa ifan soma lacagtan intuu ka keen weligiisna aabbiisna waxaguma dhiman oo nin lacag lama dhalin intuu ka keen waxaan waxaan rabaa universal adigu waa eedeeye asiguna waa eedeeye inaad baartaanan rabaa oo ummadda soomaaliyeed oo na dhegaysanayso caawo meel kasta naga dhegaysanayso aa usoo bandhigtaan oo aad tiraahdaan ninkaana waxaanu sheegay ninkaana waxaanu sheegay markaan baarnay waxaan noo soo baxay aaday arrintaas u fiican tahay qofku waa iska soo fadhiisan karaa waxbaa iska sheegi karaa haddaan usoo noqdo eedeynta madaxweynaha la eedeeyey meel kale yaan laga raadinin dadkan wax yaray ku qanceen ummadda soomaalida haligaaya wax yaray ku qanceen oo ah madaxweynaha in tashwiish lagu furo si yacni kii dhiiqada ahayd oo ay mas-uulka ka ahaayeen iyo tamaanta jirto ra'yi caalamka la yidhaahdo waa isku mid intaas yarta ay waddanku baabiinaya iyo inay fursad helaan ay kusoo noqdaan waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inay wejiyada fiiriyaan berito 2020 waa laydii imaanaya codaa laydi weydiisanaya haddii eebed wejiyada